كنت بلعضة ده صباح ضي ده هلا صباح وانا اجا وانا اجا وانا اجا وانا اجا مركي عيد تبكده بي مويدي سيقنا فور فور يجو ايان هالكي انتيك صباح ميل هالكي مركي جوغي هالكار يجو جوغ رحيسا ايان داك حيارو توري هذانا سنقاري بادو مربادو هلا كان وحكي سنقاري حقي بسوا قويم ونقضي راتو سوا سوا قويمي halay dhiibay biyo hagaad biyaabay la hagaad biyaabay keenan een falaas caaha een madimad brisa waana adigu soo daray sanaanugu maan baydhinay biyihi baan qabsaday biyi baan sidaa isugu rugay biyi qab qab markay soo yiga shaahib glass payda ay ku shubay kuduu shaana raad ka jibinay shaana hadalka hoos buu waxan shaqeeyaa kadib anigu waxaan imaan muddo biyo baan ka yitaran shaahib dhamma ee flaas laga shubay hal mar baan qurquriyay dig ka diray arabkii iyo dibniba diirka soo dhacay hal mar falaasti dhameeyay qabowteen kula inta walaal ka timar kula inta reeba geebi geeyay diiba ilaahay baa arkay xukunka biintu qaad madax haygasho biin saab qaad madax haygasho qasarna bi soo qabtay arkay daay madax haygasho biiban horta madax ku shub ka dambe qabow tarana ugu jeeyay qarqaray boqti dibtana biiba hadana dib u cabay waraashigan uun buuris ka daayo raashigi baan iska cunay waa ka murmur murmur bakay wiiri waxa aad sameeyneysa tooxa geed markaan ugu dhawaa burgeedka gal geedka gal bari asalku ma ku yimaanay bari asalka ayaan ku yimaanay waa ay baan dhayskat habeenkii halkii waan bedeshay meel kalaan tegay dooxii baan hoos ugu degay dooxan raacay toos baan socday dooxii dhex gurgurtay waa iska socday waa iska gurgurtay salaa meel baan seexday salaadii baan ka jarmaaday waxaan dhirtii baadhay dhirtii ayaan baadhay ilaahay wuxuu isiiyay geed gobe geed gobe ilaahay si oo dhulka haysta dhulka duu xaqarkiis ku yaal jiridiisa inta jiifsatay ilaahay saa wareejiyay rabbiga casaa wajali saa wareejiyay jiridiisa sida gool ku saa wareejiyay subaxdii saa u taagay meel dhexe oo xira ah oo goor taayirka gudis oo kala abuu dhexda ku leeyahay meel yar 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 oo ka daloolaan si meelaha baxalaadii ka banaystay oo aradkan uu leeyahay geedkii baan hoosta ka soo galay in yar baan ku jiray saasoon eegay walaahi geedkan wareegsanoo meel yaroo dalooshaalkan helay waan helay barti baan ka gal nam baan barti ka yidhi cid kasta hadday timaado ima helayso wax kasta hadday yimaadaan kama helayaan barti yaroo dalooshaan iska gal nam gudi ma galay ciid baan sameeyay halkii dooshi ciid baan kusoo moos inta sidaayro dhulkii sidaayro ciid si ka moos nag ka kadhigay meeshii anuu ka galay marka hore ciid aan sameeyay sanda gari ku riixa daba partidaan iska dug iska yiri kiddiga maalintii baan ku jiray kiddiga maalintii ayaa halkii iska jiray maalintii kuma soo noqon halkaa casarka ku imanaya muuyman habeenkaygiina wuu isaga hoydi kamaba bixin bartiida isaga hoydi galabtii dambe casarkii ayuu yimi arigiisaa meesha daaqaya arigiisii ayaa bartii daaqaya dabeetana wuu soo dhex maray wuu soo wareegay wuu wareegay wuu wareegay wuu wareegay wuu wareegay dhulkii ka diidiy markaa waa yaan garan maayo markaa hore anigan aag bedeshay anoo geedkii ku jira ay baan waxaan maqlay su-aalka mariyo foorfooriyaya
ayaan fooridii maqlay. Dadkan waa naagay halkii baa sidii yidhi uu ka soo baxay. Kan geedku dhexdiisii ayaan soo baxay, meel baan ka eegay. Geedkayga hadhkiisii soo maraya ayaan arkay inuu odag yahay. Dadkan waa fuuri. Taad baan noqday inuu fuuri uu soo dadka geedkan dibadda uga soo gurgurto banaankan soo baxay. Kaasi waanku waado, waanku waado meel alle meel aad gashay, maanta dhan ku baaday. Koy iyo bakooradii sidoo halka dhigtay weysadii. Uu kacay, halkan uu ku noqday, wuxuu keenay xagadiya, falaasaha iyo briski, oo kardeel ku jira. Halkan kardeelka. Isna wuu yimi. Aroon raashidan buuxa. Shaahiga iska cabay, biyaha iska cabay. Kaalkaas ugu dhigayso. Niyaho. Anu halkan kuma hayn karo. Kumana qaadi karo. Meelan ku mariyo, meelan ku geeyo toona garan maayo. Laba xaalad labadaba. Ninka intaas baan wareysan. Ugoobad. Lugtina sekte. Lugtu waa firi wajah sabantay. Waa qallashay laakiin Ilaahay casa wajah laaba qallajiyay. Xamalo qallalatay. Dacaan waxba ma leh, waa nabarka hilibka iska casoo ina burburka. Wuxuu ugu yidhi haddaba mid baan ku leeyahay buuri. Xabadii laakiin wuu soo jeedaa. Birtaajka soo jeeda halkaa. Birtaajka soo jeeda xabadii. Haardal soo jeeda. Waxaan ku soo qabtana ma hayo. Sida soo qabto. Tan wuxuu ugu yidhi qoladaada cid kuu dhow wada qabiilkaaga ii sheeg buraan baahi doono si lagu qaado kasaan kuu dhowr qabiil ma hayo sana baan ahay anuu ne sana baan ahay baan kuu dhowr taadi qaadiso taadi salaabinayso iyo haddii ka suudniyo aan kuma talaabin kare cid ii sheeg kan kuu qolamaad kusoo anuu musa abdallah baan ahay faarax maxamed oo maxamed ka baqayaa la yiraahdaa marka ay cidii sheegan kugu tago oo ku qaada aad aagan ku leedahay cidaada say sheeg waxaan ku nin barlaantaa baan wan daariyay inaad daacad mooyaad inaad wikitaab wan daariyay inaad daacad tahay waanad biyani sheegayn waxaan jalaad jirin u dhaarta isagana wuxuu yidhi inaad sheegin inuu dhaaro haddii lagu helay imika ba sheegin saa waan isu dhaarsanay waayahay waxaan ku dhadaba nin baa lulaantaa baan maan sheegan cid aan ahaa manaad ahayn mayan raabtisaan inuu shaacwada bar lulaantaa sheegta suro bar lulaantaa saan reer aadan cabdi hoo ina ayaa lagu dhaa buu dhuu kale qaadun deegaanay leeyahay saan kuuri waxa la yidhaahdaa magacaabu la khadar baa la yidhaahdaa baan kuuri maxay waxa la yidhaahdaa baan kuuri khadar haye أبو سعيد حاجي محمد الله يرحمه قدر سعيد حاجي محمد هاي رأيك أيه وكبور تغير قبل أفكي هذا الصك هوستي إذن بيو بيركلا وتظهر لك بحطه وهجر وتظهر لك سارا بيرتنا وتدين عاية دين عم بقعد تقول تقول رحمة الله قرق وكاس ولا عن رأي سعيد بيرتود سان دي قرق تك تأوتك marka odayga u tago sidaas samee baan ku yidhi marka inamada inaan dahay soo diraan meeshii buu tegey show reerku wada kama yaalla ma bogiba goor gudubaysaba lama yaqaano goor markaa gudubaysaba lama yaqaano waxaa ku yaalla xurfada ilma cawaalu reerku ba yaalla aagaba ma yaallo way talaabeen way talaabeen islaantiina waxay joogtaa noo habaryarka ahayd sidaas noo habaryarkeedna waxay joogtaa wadweyn dukaan baa wadweyn iska haysta ilmadiina waxay ka dhaceen meesha odaygiina wuxuu aaday markaa burcu gaadhi maxkamaddu ka shaqeeya oday maxkamaddu ka shaqeeya xarunta habaruudaag baa tiina jeeda xarunta habaruudaag baa roo sheegan aad laba walaalabaana kala dhalay dabeetana odaygii meeshii markuu waayay magaalada buu tegey
wuu raadiyey dukaankoodii buu tegey dukaanka islaanta ugu tegey wuu eegay wuu kasoo noqday wuu igu soo noqday maalintaana habeenka habeen buu maqnaa maalintii dambuu galabtii dambuu ii yimi isugu raashin sida wareerkii soo waayay buu wuu maqayay islaantaasna meesha ugu tegey reerkii markaan waraystay odaygiina wuxuu jiraa burco wuu imanayaabay ugu tidhi manu imanin reerkiina hawd buu jiraa oo sidaa aan macaynkaas ahaa maxaa la yeelayaa saan ku islaanta cidla la tag islaanta ku noqo islaanta cidla la tag deetana tilmaantaasi aakhiru ku dhaarinaysa abaan kuu dheedhaarta unu dhaarade maad been u sheegay ka dhabtay dabeetana dabeetana sidii uu yaalo joog haruur bay karisay adigu joog waxoogay leeg bay haruurka intay karisay haruurkii ku soo shubtay subagan way ku soo dartay sixina waxa kale u soo dhiibtay waxay soo dhiibtay caagad biyaha caagadoona biyahana u soo dhiibtay bas waa kaabay tir intiiba soo qaato soo baxay odayga maxaad kasoo doontay magaalada waxbaa lagu yidhiidhi dhowr jeer baa lagu meesha ugu soo noqnoqotay mashuur baa doon baan hogeel bay kasoo cararay iyo hawlu kuisu marmarsooday adigu sibi kusoo baxay buu yiyim shuni caynkaas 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 islaanta saasay tidhi maalin maqnow maanta dabay kaalagay ku tidhi sidii buu ku tegey maalintii dambe wuu yiyimi shuudhu caynkaasi aa jirta markaa maalin maqnow baa la yidhi waan ku qaadayaagu saan xaggaadi keen suud meel waaqla ah oo markaa halkaanu joogna way ka fogtahay ood weyne saddex saacadood ka badantay meel ood weyne saddex saacadood looga socdan ku geynaya wura waaqla aan roobkii roob iyo xotoona lahayn waan kii guna helin kii deeradna helin taasaa waaqla halkan laakiin waa dhulkii waan kaa fogeynaya halkan wax jireen marka horedi aad gabarda ka gaadh kaa fogeynaya meel bannaan haddii baabuur lagu qaadi lagaa qaadi karo ayaan ku saaraya wurd waxdan ka dhex saaraya saani meeshaas waa goos uuri laamaha goobkaa la dhaha laamihii goobka okey baan ku yidhi laamihii goobkuu keenay wuxuu keenay geed galoola awr awr buu habeenkii kusoo gudisay geedana u dhalay awrka afkaa laga xidhay saan u qaylin awrkaasa lagu soo qaaday waxaa la keenay geedu soo sahamiyey oo galoola oo intuu koor u baxay dheer dhulka haysta baarka lagu ku haysta baashan xaangeeyada la yidhahdaana ku baxday geedkan xaangeeyada la yidhahda ayaa korow kal ilaahay ku saaray geedka kii buu keenay meel yar buu iga xorateeyey laan qalalan oo xaangeeyaana afku kaga gudbay qaybna saasaa loo qaatay qaybna saasaa loo gelinaya dabeetana halkii buu xaadhay sameeyey bartaa gal buuri halkii kaga tegey soo noqonayaa buuri may walaa subax bay soo maray salaad horay soo maray waa waaqla wadanku wuxuu ku yidhi meeshaan tegayaaye maanta layla balla maanta layla balla waa maanta ti waa kuha waaye baan ku ura uu tegey habaryaro waxay tihi magaaladan xaafadaydu halkan ahayd ina qulbe siliga ina qulbe meel la yidhaha halkagana sabada ree qulunbu haajaxna qulunbu ku lahaayeen yaanu dheega ku haynay bartii bay timi waxay timi inaan walnay maxamed la yidhaha maxamed cabdilaahi oo lasoo diray oo aabba soo diray oo ku yidhi doon wax wara soo hel iyo mid oraan walaalinoo sa jabada haa u dhintay ilahay naxariisana ka waraabiye adigu kaalay baa lahi markaad soo hesho ninkaa markaad hesho noo kaalay baa lagu yidhi qolada jabadii ku tidhi wuu yimi
halkan isagoo jooga aabana uu ka yimi ka daba yimi gaadiid ma jiro waa bandoo dunidu oo la soo lugaynaya waa lug baa lagu imanaya bro hawl laga yimaado maaba uu soo lugeeyey wuu yimaadeen wuxuu yimi inankii baa loogu yimi inankii bay kees isku yimaadeen deegaan karo maxamed baa imaan karo kaseytana soo arkay anaa soo arkay sidii baa walaalay kusoo kaxaysay waxay keentay oodweyne isna suuxi markuu kala hadii ku tegey oodweyne tegey waa la kulmay waxaa loo soo dhiibay hadhuud isla dhiiliba yaa lagu soo dhiibay iyo iyo biyo bidba meel buu ka baxay meel baa lagu ballamay bidkoodba meel buu lasu saraaci karo midba meel buu ka soo baxay way yimaadeen dhexda isuna way yimaadeen kor casro gaaban bay yimaadeen dabeetana waa nabadgelyay buu yiri mar haddaan walaalkaa kuu keenay nabadgelyay buu dhan tegayaa ninkiialkii rasuul calayhi salaam walaala wuxuu yidhi abtii aanu soo wada hadalay abtii oo wuxuu ahaa makaaniga haysta militariga oo dhan ugu sareeya ayaa abtiga ahaa okay abtiga wuxuu yidhi buu yidhi soo arag xaajeed baan kaxaynaynaa xaajeed ayaynu kaxaynaa kusoo qaadaynaa magaaladaynu soo gelinaa magaaladaynu ku daaweynaynaa ta sidaa weegay ayaan ku yidhi nihaadha man casbaatay waan ku yidhi aniga burcay qarin ku yidhi mayso waan ku yidhi ni burcay qarisa waan ka weynay baan ku yidhi suuradu mayso waayo hadaba xaajad aan soo kaxayno xiis jacfaan in la yidhaan soo kaxayno kuwa qaadulistaga aan kuqono xaajad aamini maayo baan ku yidhi niyo xaajad aanu nin aaminaya ma yihi baan ku yidhi ee talam ku siinaya baan ku yidhi dad waxay qabanaysa talo ayaan ku siinaya baan ku yidhi da iminka carrow haddadanna udan carrow anigay la joogin carrow iska rugooyinka dhagax raac burcagal burco baabuur ka eego burco baabuur ka eego baabuur ka eego daad weydo waad gaari weydo ka lugee maanyaro istaag meesha maanyaro la yidhaahdo istaag waxaa taa ninkii dhaawacanaya intaasuu ruux ku dheebaan kuuri intaasuu keliya ku dheebaan kuuri laakiin kuma jiro baan kuuri dad meel kale martina qiyaama kuma saamixin wuu tegey imaad habeenkii dhexdu usoo meesha buu hoyday kala dhac salaadii buu helay gaadhi dhagax isoroo dhagax guraysa tiibuu dhagaxii kula guray uu soo raacay kusoo galay gurigii markuu saa soo galo aabo isna soo galay la kulmay aabbaa laga soo wareystay aabba markii la soo wareystay wuu waan soo arkay mee soo aragtaa baxa buu imika imika baxa sisa loo dhoostay waxaa la helay gaadhi gaadhi halku maraya laami uu ka baxaya wuxuu ka leexanayaa area oog buu kasoo leexanaya meelaas kasoo leexanaya taalabuur wuxuu soo marayaa qorulugud gaari qorulugud buu soo marayaa wuxuu kasoo marayaa halkaasu kasoo gudbaya wuxuu ka gudbayaa coodanle coodanle gaari ka gudbaya halkaas ka gudbaya baale dhee meesha ladhe balkaa kasoo gelaya mawlaabdi hayyuu tegaya haye hayyuu tegaya haye labada haye kaheed mooy hayayaashuu tegayay bartaasuu tegayay gaadhigu kii buu helay kii buu raacay loo soo helay kii buu raacay wuu soo lugeeyey muddadii way isla dhacaantay intii muddadii ciidii bay dee ka badatay wuxuu tegay soo lugeeyey lugtii buu kusoo maray halkaasuu soo maray daalacu soo maray maanyaruu yimi maanyaro markuu yimi wuxuu u yimi jabadii wuxuu ku yidhi yarkii aan walaal ahayn buu weydiiyey waxaa lagu yihi dhoob guduud buu jiraa dhubugudud buu qabtay waa lug bartaa markuu maray haddana dhubugudud markuu tegay la yidhi xaggan uu noqday uu soo noqday haddana xorfaduu soo maray xorfadaa la yidhi wuxuu jira raamaa leh raamaa lug tegi wuu meeraysanaya wuu meeraystay lug bu haddana xalxalisid bu ku tegay meesha xalis lahaa bu ku tegay cidna xuma sheego cidna ma yidhahda sidanaa jirta markaa waxaa wareegaya
ninaan saaxiibayn loo jiray Cabdi Maxamed Feyr ilaa in xariisana ka waraabiyo aya ku raadinay iyo ninkan waa in Axmed Kiisel loo jiray ilaa in xariisada labada wadanka kor iyo nin imkaba joogo gaariga ay wadaan oo la yiraahdo faras aad ama cadaawo loo yiraahdo jabaad u taqaan oo gaari aad u nasiib badan aha gaari aad qibo gaariga naga xumaaday maalintan diiday gaariga barkaana diiday ayay wataan nin dhintay isaguna halkan ku dhinto Ismaaciil yar loo jiray isaguna Saxaaq Qaasin haa isaguna gaarigaas ay wataan tagnikada ugu wareegayaan hal hays bay tagaan wax la sheegama haysaan daal caymaadan wax la sheegama haysaan sidaasi ugu wareegayaan moogti marka ilaa dhow gudud bay tagaan cid bay direen inta karoos kama kama bay dadka direen karoos kama kama ay tageen cid bay ka direen inta wala wareegaya waxa la baraadinaya wax qura oo yiraahdo waanu aragnay saaxiibkaana wata dhow la geeyay mooli lama keen wali lama keen jidku kusoo jira isna waxa sidiisu silay sidiisu soo silay jidku kusoo jira isaguna anaa ka hortagay anaa ka hortagay bil iyo koobaan aydi ku jiray meeshii ku jiray maalintii ay soo doonayo koobti baa aya la yimid aniga anaa ugu horeeyay wali baa aan shan cashan ugu horeeyay aan ugu horeeyay dhob gudud way aan ku noqono Cabdi Maxamed Feyr baa ku raadinay Cabdi Maxamed Feyr baa raadinay ma yiraahdo isagu waxa uu yiraahdaa walaalkii ugu wada salaam walaalkii tabeetana way aan akhri ku dambeeyay baa nin madow oo noocaas oo dheer oo saystaas ah ayaa waxa uu weydiinay Axmed Kiise yiraahdaa jabadi waxa la balamiyay xaquuq ay sal xaq uu noo dhaafay markaas uu yiri xaqiisu uu socdo wuri ki arkay qabta cid la cid laba indhood ka qaaday qabta hala qabto xaradkii suuqayaan lagu arkin xirdal geey tabeetan iyo xagga looga soo jeelay xagga horay dhaafeen dhob gudud iyo bay tageen raamaal ay tageen aan xurfad ay mareen cadaad ay mareen dhulka soo maray soo noqdeen noqodkii soo noqdeen iyo shoo soo socda iyo soo galay aan soo soo toban maray xagga ay soo noqday ay qoladii ma yara qabtay dhabsiis xaradii geeyeen dadka waxtu soo galay maqaaxib ugu soo galay arjo balwaan nabad oo khayro al saasoon walaa waniki aniki ahad kisi doonay taa soo fariis arshaa okeen abiya okeen maqaaxib shaa ugu soo fariyono tibetana markii shaayib iyo lacabale namar anaa ku wayna ahmed kisi ciilo soo xariis galay war u xiray anikaan ino xira habal isu sheeg tan markii soo galay balwaan hayna wanu hayna ma yiraahdeen hay walo tigay hay ka waran hadla ma yiraahdeen sad xariidon fariisan way doon wayday aan ka aanka si ku baasi ku wariyay adigu way qabteen waxa kaba diyaar ah ciidan la xulay oo keediya oo gaari tiyo ta saaran wax xilka ku jira in magaalada suugnaal dhan meel baan yare xagga meel ay raacigaal kaatun igaal kaatun ku jira ayaa jira oo radio halka lagu sheegay lagu talgay in la dhaqaaqaan iyo gaarigan oo dhaqaaqay halkii lagu sheego ee la yiraahdo nimankii baa Allaah sumuc laga hayaa ku dhaxayaan tibetana adigu imaan soo ninka soo quraanaya waka meel baa ku jira halka san kaga imood garan soo garanaya tibetana hadalkii la wareysanaya aabanay aabo praxiso ugu yii ee sidii yimi tibetana wuu la soo yimi tibetana markii jawaabdi uu yimi way qaanin oo salaam waalee ugu ninkii soo dhaar muxuu la meereysanay ilaa 1920 tan waa loo tagay aabo waxa la iska jiray raacmayn raacmis iska joogalay soo dhulkaan garanaya iska soo galay isaga nu kaaysalayna aabo halkii laga tagay guriga iska qaba baa la yiraahdaa naga tagayni habeenkii halkii uu salaad ka soo kalay salaad soo kale heen geldiiska soo mareen geldiiska markay soo mareen mid askari oo jaarnahay Xasan Maxamed oo halkan xafadaan u jaar ka ahayn oo haasad xalif leh booliska ayaa la kulmay qaad daraawish buu mooday kufid balbalaaran buu istaan mugti kufid balbalaaran tiriskuna waa badu daraawishtii markay xilliga jiray la suudaysa ka daraawish buu moodayay gaadhigana gaadh qaaday soo qabtay moodo waa ruu gaadh qaad kaloo gaadh qaad gaadhiga labaad oo gaadh qaad kan tagan kaada mooyaan marka wuxuu haystay daraawish qaad soo suul gaadh qaadka xiga siya armaan oo soo suuli arinaa askari dilmi dabaan hayo booliska aan saldhiga dhex ka tirsanay een qaadka xiga siya askari booliska ha oo qaadka hayo saddex xalif aan ka soo saaray arsoo si qaadka ful korbo fulo kuma fulo si soo dhimirisa saamo qabtay waa ciidda aan ku eedo nur madaba loo rajbay dhulka ka qaldin soo fal saasa
waa gaari iljiya dhulka soo qaaday waxa la socday taliyana basugida oodweyni waxa kala saaraa dambi baari oodweyni waxa saaraa adigu askar dhowr oo saaran mid la xidhiidhay baa ku jira marxaan kan nabadgudu marxaan oo la xidhiidhay adigu way arkeen ceed bilcil markii la mariyo isna arkay gaari ku soo laabanay deeqorka tagnikada halaaganayso sanka ku soo haya ayuu arkay moogtay uu kala jiireeyo uu goostay ceel xume afkiisa sokay ku qabteen taanu magaalada gelin ayay gacanta ku dhigeen taarada gaba jiriyeen halkaa markay noqotay mid hawiyaah iyo kii mareexaan bay inta kale bay laayeen askartii halkaasi ku dileen ku socota labadaana maxabisaan bay qabteen gaadhigiina halkii kaxaysa laayeen rasaas inkan walaalna ku xanaaqo mishiinku kala dhacay rasaas iyo taankigi biyaaya wixiiba u ka fadhiisi idan wixii maskuda iska tagee tii oodoona soo dhufteen tii aanu bugaa markii hore marray tii bay soo mareen orda ninkii doonay markuu khalkhalay dhiiggii ma arkay wixii la laayay ma arkay uu khalkhalayba dalmareenkii dhammaan lahaa ninkii aanaa soo arkay misoo arkay uu khalkhalayba bartaas ku khalkhalayba wadadii dheenad bay ka soo laabteen halkaasi ka soo boodeen meel dhexe markay marayaan bay ka boodeen in tilmaantii uu sheegay intaa hore waxmay weydiin markay yimaadeen ayay baabuurkii kala dhigteen taahirada kuma jira noo bajariya wixii istamli la siitay bay soo bajareen afarta gaadhi walba ku jiro keliya wax taahira lahaya dabeetana lix istamli baysta lixdii istamli ba bajar dabeetana halkaasi si bajari way ka yimaadeen taahir qulo istamli laga dhigtay ka waayay waare marba waa geed buu sheegaa marba geedkan marba geedkan ari ay meelan ku dilaaba doona saaba la yiri minka na tus niki bishi ku gudbi sanaga nagi adi kala la dhimanayaa lagu gudbi dambe si aad baa lagu bareer oo ku qaarjin nabal walad inaan loo geeyo na hadii fadhu ku noolaanay hay waa iyo barashku wuu fashilmay isagii waa la helayaa waa la baaraya waa la helayaa marka hadii la helo adna dhimo niyo tan tus jawiido kulba geed baa la yimaada kulba geed baa yimaadaan kulba geed baa ku wareegaan kulba geed baa ku wareegaan waxaanu marka harcad markaa waxaan kaa soo dhaafay raashinkii halkaa la keenay ee maalinta lay keenay ee biyihii rag way go-een raashinku dhammaaday hadhulkii yar iska dhammaaday muddadiina doomada fara badan bay noqotay galab galabyada ka mid ah aniga oo ilaa afar casha markaa qadoodi ah oo meeshii iska jiifo sidaa suxulka dhulka ugu haya biyihii baan laga yaryaraystay biyaha kabashan ka dhigtay kabashan carbun ku qoystan ka dhigtay intii dambe halkaan joo biyaha wala ilaashanaya ayaan kildi yarna waraystaa kildi yar oon wax ku karsado aan shaha in yaroo shaha ku karsado iyo sonkor waxaas lay keena sonkortii way iska taallaa maxaan gudee ku falay sonkor wlibasonkorta intii u dambeysaa sii taala oo afar casho wax kale aanan helin oo aan aada u fikriya casar gaaban tahay oo aan dhinacaa bidixda u jiifo bidixdaasaa u jiifo oo aan bidixdaas iga jiifo waan fikirayo aada u fikirayo wakhtigan dheeraaday ninkii iga tegey inaan waxba aan leeahay wallahi inaan wax soo socdaa jirin aada u fikirayo ayaa maxaa yimi miisaan baan dareemay miisaan maxaggay soo mareen maxaggaa laga yimi dhulkii meeshu waa miisaan soo fuulay unbaan dareema saas waan saasaan sidaadaanu eegay shimbir horenaanan u arag bahal shimbira horena anigu uma arag horena uma arag dibna umaan arag noociisi dibna umaan arag horena uma arag dhudhumadiisa tani way ka waaweynaan kuwayga
dhugmadayda kuusa ka weyn jiisa ka weyn waxaan aad moodaa bacda uu ka casay bacda halka taala uu ka casay waa bardhiga inta ma joogas intaasina waa bardhiga labada indhoodna waa bardhiga il walba toban bay leegtay mergigiisaas intaa in lagu leegi quwadda baalkaasi leeyahay ilaahu ba sheegi karaa sida indhihiisa bahalka ma eegi karaysid inta cascascascascascascas oo madaxa saas u wareejiya doonaysid wax madaxa nooca u wareejiya bahalka falakoomka la dhaha maan arka ama coomaada loo yaqaano ama falakoomka loo yaqaano bahalkaasa arka dhumal buu kaa eegi isagu wareejiya waaba qaabada marab maxamuud yaanu ka cadi waaj baasha waxa ugu soo dhowey baashan haadkaada kala dhaha maan arka haadkaada uu ka cadi waanu ka weyn ma dhowe in badan ma ka weyn ku xoog weyn bahalkaa oo bakeylo ku raran bahalka bakeylaha leedha ku raran ayuu bas la soo kay fuulay tisan saas waanu eeg isa saas buu eegam ana waanay waan jiiso hal saas aanu eegam markan cabaar eegay ayaa maskaxdeedana si kala u shaqeysay hanoor si khilaay ku siiyo bahalkan kula soo galay ka qabso dahabaal gariddu ilaahay baa kula soo galay suxulkii suxulka sidaa ayay saas waanay saas la soo kacay ma dhaqaaqayo isma dhaqaajinayo bakaylaha halkaa dhabar ku saabaya dhabarka sidaa u haya aadi baan soo fadhiistay dibadiisa si baan soo fadhiistay bakaylaha saa ayaan dhab siiyay labadii lugood markan ka buuxsaday ayuu baalbaalka sii daayay bartaas u fadhiistay halkaa u baaday hakikadika bartii kadib iska fadhiistay ma bixin ma duulin halkaa kadib soo fadhiistay soo qaatay oo inkoran turiyoor intaa leeg baasitay dacbanka siiyay markii baalkii markii markan gowracay kuwii yar sidaasaa indhi haragii oon ka saaray sidaasaan u kala dilaaciyey beerkii iyo kaliya baan ka soo saaray beerkii kaliya baan ka soo saaray jirif yar oo halkan tan saa intaan u qaaday baan saaray xaggaasaa dhigo u diiday afka mu kaliya mar buu diiday inuu dabeetana waan iska daayay dabkayga waan iska shitay waddanku waa dhaqaaqla ilaahay wuxuu abuuraa ma joogaan dabkayga waan iska shitay god yar baa halkani ah waan dabka ku shito godkii yaraa baa iskaga shitay qoryo yarba halkan iska jao dhirta geedka galoolka geedka waa galool waxaa hoos yaalay ilaahay kasoo horday waad yaabasa ilaahay laama jajabo cad isku hoos yaalay mushaa kasoo daato hoos usoo dhacay wixii baan iska hortay waan ku guray isu wixii baan ku shitay godkii yaraa shaah yar baan horta karsaday beerkii yaraa iyo kaliya yaraana dabkii aan ku halay mucuus ka cunay in kala qaybiyey hilibkii aan kala qaybiyey laba jeex baan kula kadhigay jeex baan isidhi si uu cuni waayey ma diiday qaybtaan siisiina waa diiday ma tegay uu soo fadhiyaa in baan ka goostay biyahan intaa ka badan waan ku dubtay dabkaygii baan iskaga dubtay kibigiisiiba waxaag yaraa maiska cun dabeetana saan idhi anigo yaan siniinta bahal ugu soo raacin intaa armankan dubay oon ka jaray intaan intii kala qadhi koon daayo leedhaas ka dhigay bahalkii habeenkii halkii buu hoyday habeenkii barti anigu ma joogay isna halkiiba waagu ugu baryay quyi yar buu dusay anuu arkay subixii marka ilaa sideedii oo guduhigu la jiraaday waxbaba ima jiro inta bahalkan uu ii jiraa inta bahasha yar halkaa taalla ayuu ii jiray xaykadu ka fadhiyaa weliba addimadayda intaa uga dhow aniga quyi yar buu halkaa ka dusay sideedii tahay ayuu halkaa ka baxay udusay wuxuu u baxay geed ba halkaa meesha kaga yaalla meeshoo daris bay leedahay geedku daris buu dhex yaallaa biyo fadhiisi ayuu ku yaala meel ilaahay biyo fadhiis ka dhigo daris oo bahaldan daris laydhaa ka baxdo ayuu leeyahay geed qurco
iyo galool meel galool ba galool halkaas ay naga xigu dhakada uga baxay galoolka naga xigu dhakada uga baxay waaneega baalki baal ku qabtay geedku fuulay waaneega geedku markuu fuulay ayuu ciyaay afar goor buu ciyaay intu afar jabay ayay seesan ugu afar jabay intu ayay ayuu ciyaay tiisto iska tuul asarkii gaabnaaye ilaa maart marka ciyaadu sidaa godka la sii gelayso ayuu iska yimi haddana bartiibu soo fuulay socod ku dhuftay wuxuu eegay haad ka adagta baasha haad ka adagta ama shibirka baaska la yidhaahdo labadaas cudogii wuu soo duul ka soo degay markuu cabaar saaraa afarta jaabay eegay jaan walba markuu eegay wuu ciyaaya wuu soo degay dhulku wuu soo degay wuu soo huruushayba bartiibu soo fadhiistay haddana bartiibu soo fadhiistay intii haafkii hadhay maalinti baan cuno galabtii baan cuno haafkii jeexii afar qaybood baan ka dhigtay moogti qayb baan waa yar yaraysanaya qayb baan habeenkii ayaan habeenkii dabana cunay calaa kulli xaal habeen walba iska yimaadaa habeenkii aan intii u dambaysay maalintii cunay hadeegada maalintii u dambaysay habeenkii aan cunay heedhe yuu asarkii soo iskaarsatay yimaada bartii kasoo galay soo saabaya taa midna kuma sabayn bakaylaha xabar cidii kuma taalo bakaylaha hal cidii kuma taalo mushradan la yaabay sakaarada uu keenayna midh kuma dhufan hidiya male wixii aan siiyana ma cunayo bartood fadhiyaya bahalkii sidii iila joogay muddo 15 casho ilaa 16 casho bahalkii la joogay bartii la joogay bartii joogay baashaan u barka dhameeyaa buu keenay intay taalo waxba ma keenayo inta baasha salka ay sudhan tahay ma keenayo waxa dhacday subaxii 2:30 habeen aan marayo nabarkaagu dhaawacaygu marayo 2:30 aan marayo oo aanan intaa bili aadan islaama aanan sarag inkaa dee yimiyay intaa tagtay mooyaane uu maanta imanayaan ayuu subaxii tagi waayay soo laayeen muu tegin maya uu baxay geed kudhkada uga baxay wuu duul jiray iska tegi jiray maalintii ciidaba muu kala jarin maba kala jarin bacii wuu geedkaasu fuul jiray kayga dhakaysu uga baxay kii aan ku jiray dhakada sare uga baxay ciid uu kala goyn waayay dabeetana waan fikiray wallaahi wehel maalintan habeenkan galabtan hore u waayo waxaan odhan jiray tole maxaa jira wehel buu yahay habeentii hore oo wehel baan ka dhigay cid waan cidaysanayayba baalkii baan cidaysanayayba intii hore laakiin maalinta waan shakiyay si weyn baan u shakiyay tole maxaa jira maanta isbeddel baa jiray ka baalkii tegi waayay waxbuu ogyahay halkan waxbuu ogyahay ee qalbiga gashay waxbuu ogyahay dow tegi lahaay sidii uu ciyayay ee guuxa gaadhu soo baxay dhinacaas uga maray gawaadh uga bar dhinaca gow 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 kowdi bay yimaadeen meesha maalinimo aniga maxay yimaadeen saddexdii iyo barki bay yimaadeen galabnimo la intaa way buureegiisanayen gaadh walkaas buu ka guuxay xaggaasuu ii dhaafay intaasuu ka meheraysanay guuxayo aakhir ugu dambaysay gaadh walkaasu geedka kala soo wareegay saasuu soo wareegay saasuu soo wareegay saasuu wareegay saasuu wareegay halkaa markuu istaagay awr geedka waa kan waxaan ku gartay qaybta in qalalan baad ku beegan meesha in qalalan marka geedku laba qol baa ka dhigtay qol hore oo kii odaygu ugu ogaa laab dambaa sameysto waar la ilaahay dafti si huulan oo laga silaabanayo laama kale lagu soo goynayo xagga dambe tagu si fogaaday markan si fogaado dagaal baan diyaar garoobay hadii la soo kala meesha dabeetana geedka kor u qaado way yareen laayna haris janaa ka waraabiyo ismaaciil yare saxaaq ahaa ee soo booday ridii gaadhiga kas soo booday gaadhigii ibraahim xagaro ibraahim xagaro ibraahim xagaro ku dhuftay ibraahim xagarowdii ayaa soo booday anna malosaan soo baxay soo gurgurtay bartii
dibeetana markan soo soo gurtay saasalaaqdi shirkiga la isriisay gaariga oo ku fadhiyo Cabdi Maxamed Feer dibeetana raaqad aan ka fuulay jawaab aan idii jawaab ilaa imko yaqaan in kii markaa nooki inta kasii nool waxaysa ki soo fuulay gaariga soo fuulay ayaa sida isha ma wada mari saamo bari in markaa fursadaan ku wari wariyaha ay waxba ma wadiin kale boolorta aan suureysan weyn suureysan doonaa sigaar keenan baan ku sigaar keenan way xortay ilaa imkada way soo qoraan ilaa imkada nimanka wixii ka nool way sheegaan abaasi horta sigaar keenan baan ku wari tiyatan Cabdi Maxamed Feer wariyaha ayaa haya mid baydhaana hayo mid baa lay dibo markii wax shirtay waa tagna gaari waanu tagnay gaari kale waxa wadal in la yiraahdo Ibrahim Suxlo weyni gaari kale wada oday la yiraahdo Cabdi Xirsi hore diiriyo oo la yiraahdo Cabdi Cawr ayaa gaari kale leh markaas la warwarama uuri maba hayno taa ir qoro bacar samaya ka ugu yar bashan meelad qarsan laba raar ugaar weyn haysanaa ba leh yaa shan meelad ka dilay tabeetan taa markay yiraahdeen ayu Cabdi Maxamed Tuur qoymka wax midna ma idan bacarin suhaamina bay kana daawaha qalluuca gaari ku jira hore gaari tiyataa ki tagrikada ma kasoo digi ki tiyataa baa lagu wareejiyay on taayra dal saar baan geeti wax yarkti baalkii waan kaare markaa gaarigu igu soo dhubi in yar isoo jiro duula markaas iska tagi markay gaari geedkii wax yar soo jiro aan geedku isoo soo taagay miska duula meel qabtana ma garanay markaa dad oo dad inuu baxay maanahay aakhir sidii baan ku tagnay oo halkaa kala dhac madaxeeda saran wadadii ka soo dhaanay kood kala dhac baan soo maray kala dhac ee haqayaan leh haqayaan soo maray xuf baan ku dhaafnay halka ka yaa muistan habistoodi weystan weystan gaariga la saaray abi dhexdiisa saaray ku xiriray saddex barta markaanu u dhaxaysa kala dhac iyo haqay kala barkooda ma iskaragoona goortin iskaragoodi baa la joojiyay taraawish weyn moodaysa way joojin habag noo dhiba bay dhaadeen ayaa lagu yiri kaan habagti saacad xidhan bay noodeenay aan inay wax yar ka isticmaaleen aan bakala saxay waxay ka ay noodiba hagaan dukun maadna geerashkii Siciid Dalbash bay ku yiraahdeen wallahi wali ma ilaaw geerashkii Siciid Dalbash geerashkii Siciid Dalbash bay ku yiraahdeen uu kaal xabagta saada kaladaa baan ku baxnay kala mar runka soo baxnay waxaan dhufanay wada kala dhac ka leexata oo qabata ceeb bilcile kala barka markaan u marayno ayaan bankiga kolan yahay marayso haydana ugu socotalkii ay dadku soo laayeen iyo mid ka timi gaaldidiskii jamacad iyo balmi rooliya ka timi bad jaakad iyo soo socota oo yaan ku soo socota halka ka soo dhacaysa labada kolan midba ka bartay midna taagad ka soo dhacayso dibeetana hoos waan u noqonay bartaa markaan u maraynay ayaa dagaal loo diyaar garoobay bartaa markii la maray aniga Cabdi Maxamed Feer meel bar go'dishira sagaan ciidda koobta Cabdi Maxamed Feer baawta tabeetana baabuurtii amarsiiyay gaarigii tagnikada ha buuri nagana faana dambe dhinaca galbeedka naga raac hoos iyo buur aan u noqon kolonyada iskud bay saa leeyeen daba goonad iyadii taarka dhexdooda ka gudub waxayna arkeen intaanan soo gaarin wadadii baan arkeen iyo taagada sare saaran ayaan arkeen oo ka dambeynay halkaas ka soo xigna xaqii inta magaalada ka xigna xaqii magaalada soo gudbin partii istaagin kugu bracketiga si socday xaqayga lama soo dhaqaaqin hor umay soo taagnaay ilaa intaan wadadii ay taagnayn ka gudbinay way taagnaayeen adeedno si gaabaneysa aad baa si gaabaneysa markaan u dhaafnay ee wadadii ka talownay ee yar dhaafnay horta ayay dhaafay yen halkii taagay lay way taagan yihiin wali way taagay wali suudiinaya wali way taagay yihiin suudaa taagnaadaan markaan gudbinay ilaahay way socdeen hore isaga socdeen baalkan sheekow galay si ilaahay looga baqay fakhsu gubi jirtay sida ilaahay looga boqo ay baalkaas sheekow galay ilaahay uga baqay jireen waayo iyagu quriyay korbay taay laakiin isagu dhulka ku rambaara gaaduguna ku kala jareeyday daaqadana male kawaarida tiyotayaasha quriyu saaray labada daaqadood waa laga jaray istabneedu ku qaata halka
istabeena laba istabeena fadada baa lagu qaataa buuriyo dhana uu jiray waa masax yar oo gaaban fadhigiisii buu si taasi caadi oo dhulka loo googlay halkaa darawal ridin ciise dhexe labada qofka dhinacan iyo darawal dhexooda dhuunta loo jiifiya laba birood halkaa kulay loo geliyo dhuunta lagu xidho markaan ay nabad tahay marka kalena fadhadu taageeyo fadhada loo taageeyo qorta loo taageeyo qorta la dagaal buu diyaar u yahay weerar kala jeesanaya marka saa loo kala jeesana day askar u dushaad ka dagaalamaya hadduu iska saaray buu dushaad ka dagaalamaya baarkay urdaysan u dhinacaadi laagay buu tooganaya xagga hadii laagay buu tooganaya cid ku soo daba gashaa kuma soo daba gal karsii buu tooganaya wixii ka hor imaado hor u tooganaya sad kala jeeray in uu ka kala fariinay ka kala wareegay iska cilay waa lagu talgalay dad xirganaysan hore loo tooganay hor u tooganay isagoo urdayuu ka ilaalinaya dhuunta san darwalka way dhaaftaa moqti darawal yar dhafdhi way dhaafaysa laa iska toogana markuu sidaa u soo duu hoos wad ku gabanaysa saw marinay u tooganay aan si gaarin aan laga raaciyay cadaw yuurura kambalkiisa oo dhinaca galbeeda ayaan dhigan partiiba baawurta lagu jiray taayiradii qub qaada laga saaray habagta la haystaa dac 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 maxaa la sitaa afar bam oo bamkii lugta ah dii lagu qorana waa iska nabad geli waa iska sii kaadiyay dii lagu qorana lagu dulana waa lagu duli doonaa dambigaagii baa lagu qaadiyay ay qeylada naga daaban ku jiraan ka yar saaxanay yumi waa amsa yaf isku daraya labada kale shib kama reexan iga weeyay mid dadku qabale man de u dhamaatay soo haysan suuqay jaatoon male laakiin sawu yaasiin oo quraan al hakeem yaasiin oo rooyay midan muslimahay la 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 baa xudurayo niman masakin baan waxba soo urbay wallahi geel banka wati askari may ariga iska xajiso dabeetana salaadii hore ayaan ka fuulay xarig baabuurti xagga looga furay iyaga tog yaa ka furay waa la dhaqaaqay baabuurta fuuloo dhaqaaqay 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 maxaan tagnay wadadan caado iyo roog soo dhacay calisaad baa ku soo dhacay halka soo maray calisaahid ayaan baqaaxidii ugu horeysay oo dabka shidaysay soo tagnay koor qabarnay ar wax la cunay maxaa haysaa markaasuu timir saalay noomis intu soo qaado fursad dib taa dhakada ka saaray dhakada ka saaray magaalada dhawn go'day bay noqotay markaa arkay inaan nagay dhinkii timirta keyb jirayna ayuu halkii timirtu karaato bay ahaan jirtay waaweyn bariga ayuu sidaa yiri ayuu sidaa ku kuskursa arayade baasha miisaade ay ka fadhiyay miisaanka saarde lewan ka ibsanayna ma iska miisaanantay wuu iska miisaanantay wuu iska miisaanantay iska buu baqalay markaa wallahi katay duu arkayna jabadahay waxba idinka ibsan ma jiday inta niman kale u gaajaysayna si socar rabi doonay inuu carraabi doonay dibatan uu noqo kuskuso ma kuskuso abal iska kaya baan ku jiraa anigu iska qabsaday baashi ma soo qaadan askartu u dhiibo oo miyaacan oo iska naga yaacay baan u dhaqaaqan maxaa naga soo horeeya laba xidig leh iyo askar uu wato timirsi markuu kuskusay ee timirsi kuskusay dawan iska qaadan oo iska cunay waan u dhaqaaqnay dabkii intii bii ku shubay iska carar tabiintu biyo ku shoo kaarar magaalada loo kala yahay anana waan dhaqaaqnay waxa halka cali saaid marka numar inaan ogaan trukob ka socda ninkaas birta noo sheegay in cali saaidna in ceegna laga gooreeyo waa askari joogaan ma trukob yahay tiibaan waa baaray kuibaan waa baaray toos u doonan magaalada iskoodeeda iyagoo hurda bidaamiya baa la yidhi ayaanu aragnay gaari station waageena land rover station waageen meel hurdaan deetana isgaar baan ku qabannay show halkani waa macalimiintii halkani waa macalimiintii hal askari sirkaal laba xidiglaa watay gaari weynay wateen magaaladay seexdeen iyagu markii aanu ka wareegnay olreer wuu noogaaday u cararay wuu naarkay baabuurtii kala wareegtay meeshu kala wareegaysa wuu naarkay markii nafeejig buu ahaa garay boor libaa saldhiga milatariga ku cararay
kul waanu qabanay waxaa ku jira mid reer xuseen ah oo la yiraahdo inaa jaadhuule reer xuseen reer ismaaciil xuseen gulaad mar hooyadii iyo aabahay weelmaabturuma ayaa meesha wata ku jira dartana wixii baanu qabanay wixii bama qabanay gaadhiga waa lagu turay gaadhigana waa kaxaysina furaan ku rogan laba darawal baa noo dhowr darawal baa noo maraya dhowr darawal ayaa maraya gaadhiga tagay ninkada maxamed cumar waa noo wada nin kaloo le maxamuud wadaad xusni cise musaa waan wadanaa oo darawala waxaa nala socda cali abaanaj cali abaanaj ninka la yidhaahdo oo isaguna isxaaqa cali abaanaj waxaan filayaa inuu yahay cabdallahi isxaaq abaanaj baa nala socda dabeetana aduu gaadhigi waa la galay waa la dhuftay gaadhigii dabeetana waxaanu aragnay inoo soona gaadhiga sii ordaya arma soo qabanaa arma inaga daaya waa kaas uu inoo sheegay inuu xadil saanu arnaga daaya halkaas u qabtay halkaa meel daban ka leexan heli inagu boodlig la mooyaa ku dhawaana mooyaane inaga daaya banaanka waxba un iska leexan ceeg maana gelin afkeedan ku laaban galoole ayaanu istaagnay galoolan baabuurkii ay baabuurti koodii shidaal ku shubnay stash wagankii ayaan ku shidaalin marka socon hadal baa jiray markii baabuurtii aanu soo fuulay uu igu odhan jiray cabdi maxamed farilaa in harisana ka waraabiye ka waran iminka soo hadda wax waliba ma aha saan ku dhimada anigay ma aha calisaad markii tibirta loo dhibiyena ka waran buuri soo iminka okay ma calisaad baynu maraan maya anigay ma aha baan ku wuri imaaha bay taagan markaa galoole igu yidhi ma arka hore ibraahim xagarow soo iminka okay ma aha wasdhaa fadhina saan ku dhi maya ma aha waa weli suuraamasan waxay okay tibirka xadka gudubna xadka marka dhanka shees ka taagno ayay wax waliba okaytay baan ku wuri mugta laakiin iminka waa weli iminka waa weli laakiin alxamdulillah soo dhimay inaanu baabuurta inta wax laynaga yeelo aanu kaaga dhex arraad ka baqday buu igu yidhi moogti saanu maay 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 mar haddaan mar haddii farsacadda meesha maraya baan mar haddii farsacadda marayo anuu nin sidaa ku baqaya mayhi baan ku wuri ama warwar ka qabo laakiin dee waa may wax waliba iska dhici karaa waa may calaa kulli xaal maxayd arraala markaanu marayno ayaa la istaagay halkan imika warsamacaaliga laga dhigay tuulada warsamacaali meel laga dhigay markaanu marayno yaanu booka saa usoo galnay ayaanu istaagnay maxaanu yeelnaa baa la yidhi walahi waanu yeelo dhaaf halkaa waan dhaafnay xayd carraale iyo warsamacaaliga dhexdood aanu istaagnay halkaasaa la yidhi shidaal baabuurta labadii horeen weydinay shidaal lagu shubo labadii baa la shidaal gariyey full tangiyada loo buuxiyey wisitan fusta shidaal isitaano gaadhiga saaran ay ku soo talagaleen gaadhigii markay buuxiyeen waxaa la yidhi haradaynu maraynaa xayd yiri inu ka baxaynaa goroyo xun iyo durusta inu kala dhex maraynaa qorshahay daaragtiga wateen taasu ahaa ka diiday bartaa markii la marayaan ka diiday saan idhi maya haye aan taa kuma kalsooni suu yidhi haye cabdifeer halka taa mar baynu maraynaa saan kuri booha inaga tuur barta baa naga tuur cali faarax baynu maraynaa halkaasi ku baxaynaa baan kuuri cali faarax baynu hoostiisa kaga jishmaynaa bartaasi ka boodayna laan mulaxay xajsaax dhexdoodinu ka baxaynaa baan kuuri suu yidhi armay aan ha galaan taa hagalaan baan ku dhunta baan kuuri soo kal ciidankaaga meelba ka waran soo raamaale halkan saaran maayaran halkan ka saaran kanaa-aadkiin baan ku nidhe bartaas inu ka gudbayna ayadaa barti oon maray show way sii galeen way naga horeeyaan nolo si galo iyagoo xaaji saalax doona inay galaan oo sii socda marka la gaadho tuurta soke xaajaalax iyo kalabadhaalka ubsiye laga dhigay barta ubsiye magaalada ubsiye laga dhigay iyaga oo ku jira oo sidaa usii jeesta oo xidhkii saa usii jeestay oo difaac sidaa ugu sii jira oo beebeeyadiina xaggaa uga tageen oo beebeeyadiina xajaax galeen beebeeyadoodii infantry halkaa dhigeen infantry aada u xoogan dhigeen ayaan wallahi waa sii socona waan ogaanay dabada dabaan kaga nimi sidaan u socona inu soo dul taagnay
inta dal wanaajiyay ifin turgoosa sibanadii wuxuu soo saaray mar inta u dhalka dal wanaajiyay ka arkay wal istaagay baabuurta SNMT waxbay ku wacnayd guuxooda way yartay inta maqlaysa inta kale dabaysha xaya ka soo dhacaysa xagga dabaysha u tuuraysa dabaysha waxbay maqli waayeen si xagga ka soo dhacaysa wal istaagay sidin baan la war kulmay sidin baa la war kulmay wal istaagay askartu ka daadatay ku noqdo buu ku yiri walaafow gaadhay tagniga daabu tagay amar buu siiyay wuxuu hal xabaad is dib soo jeesaan madax ka toogta gaadhay tagniga daa gaadhay intu kala soo diyaar noqday gaadhay tusana sara gaadhay kaayaga askar si iska saaray hal qori bay ridin hal xabaad bay ridin gaadhay tagniga daa qoray ridin giibi goodi ba soo socota ninki 7 kan ugu riday uu googoysay si ugu gooyay ku tabtare markaas uu waliba musaam ugu afuufay uu soo dhaag maray xaggii aan anagu maru ka soo laabay soo gaar ugu saagu jooda saagu furay la dhacay buu nar soo dhaaf markuu dibadii dabad u sii jeediyay markii dambara wallahi aan qoshta bas wariday 7 kii 2 3 habood bay rideen giibigoodana lahayn ku kaga guray halkaa ilaa 9 ba ka gadi tuu ka dilay qaar iska gadi iyo dhow dhaawac ay ku yeesheen onu goosanay markaa jaa 7 kii la riday habadii 7 dhacday iyo soo koogii dhacay ee xagga ma u socday de markii aan xabadii dhaafay iyaga ma garanaysaa maayaray dul gaareen maayaray ka dul qarqaxeen dabeytana ciidankii aagaa ku jiray xagga xataahan ciidan aan leena ku jiray meesha lagu yiraahdo laan bilaahan ciidan baa ku jiray ciidan kale oo heegan oo farabadan maayar u taagay waxa joogay Ibrahim dhiga weyne waxa jooga Axmed Mire saraakiishii sarsare ee SNM maayaray diyaar ku tahay ciidanka guda galay iyo wixii dhacay iyo isoo badbaadintood waxay soo helaan iyo waxay geystaan rasaas markii la maqlay wala soo baxay u dhaw laakiin tiisa shaqaynaysa wad baxay u baxay markii uu baxay ciidanku soo baxay anagoo hor yimaadeen annagii ee gaariga kun ka anaga dambe labadii kale saas u soo tabayacayna saas u soo garab yacayna kalisoo shwayeen kaay iyo kaayagi saas u soo garab galeen laakiin ka tagnay kaduuna ilaalinayaade anaga dambeeya baalku saa u taagaya markaan xariiqda istaagnay xariiqda markaan saa u taagnay ayuu taayar gaban jiray kiistiis wagee kan wadanay kiiba la bedelay intii la bedelay ayuu sidaa yiri hal saalbo ayuu xasaax ku riday saalbana wuxuu dhigay laan milaax aad buu fahan saalbana kor buu halkaas u riday iyo jahada waa nabadee ay waan talwanay weeyii wax xariiqda markaan sidaa u taagnay xariiqdi ma laha 5 talaaban xagga ka baray xadka dabeytana taayirkii markii lagu xidhay waa goosanay kuwii laam laaxa way soo baxeen kuwii xaajaaxna way ka soo baxeen kuwii maayare soo socday anagoo hor imaadeen dabeytana waan soconay waddada isku xidha maayare iyo laam laaxa markan sidaa ugu dhacnay ayaanu istaagnay qoriyaha ay furteen xaabiista waa la soo wareejiyey la soo wareejiyey isteeshoyinka la isugu geeyey qoriyaha ay furteen waa la soo wada wareejiyey meel baa la isugu keenay halkan la dhigay halkan ribootkii lagu kala qaatay iyagoo ribootkii kala qaadanaya ayuu Axmed Mirow soo horeeyay soo taagay ka tuuray gaari saa tuuray wata iyo ciidamadii oo yaacaya oo baabuur saaray siiso iyo saaran tiyotayaashi tagnikadii kale TR-radii galadii oo dayacay inuu soo taagto xagga ka soo gasho xagga naga soo galay wixii boo soo tubeen yaa Cabdi Maxamed Fadir ilaa in xarisana ka waraabiyo ayay salaam ku boobeen jawaabtii la wadiyay ma sidaan waan sidnaa sidaas oo loogu boobay sidaas oo loo wada qaaday ba geebigood baaskarti way soo wada dhaaftay anigii bay ugu dhigdhigtay gaadhigii saaran ay ugu wada dhigdhigay xagan ka dhunku xagan ka dhunku xagan ka dhunku xagan ka dhunku askarti xabad xabad baa loo qaatay ba xabad xabad askartu dad halkan tumaro robot kale qaaday inuu cadwo taagay xabad xabad ayaa loo salaam geebigood sidaas loo wada dhunku sabab loo qaaday ii ku maanta idinka jananna tu waxaan la maleysanaynin waan soconay maayaraan galay soo qaaday. Kaad ma jeegin inuu ka soo amba baxay. Ma waa sheegay. Waa risko aan sheegay. Waa loon sheegay. Musad dabla ka waran musad hor tii ka tagam go'd. Isagu socon kale soo socday baan ku wareeyay. Maxaad u maleeyneysaa inuu badbaaday baa filayaa baan ku wareeyay. Inuu badbaaday Muuse waayo de waa maqal lahayd baan ku wareeyay dilay halay. Marka operation-kaas halkaas uu kusoo gabagabowbay saaxiibka hadda wadato isna dhinac baa laga saaxiibkay
markii abaar shan cashaan markii meesha jiifay ilaa afar cashaan meelaha ayaa la yidhi subaxii dambe la yidhi gaari soo qaada la doonaya waxa la keenay burcagoobo.